kowda bisha 20-aad ee sanad walba waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta HIV-ga amaba AIDS-ka. Dadka Soomaalidana xanuunkaasi aad iyo aad buu iskaga dhex daadsan yahay. Marka la eegayo HIV iyo AIDS, waxyaabo badan ayay ku kala duwan yihiin. Barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan ayaa waxaynu ku lafaguri doonaa xanuunkaasi iyo khataraha uu leeyahay iyo siduu adduunka oo dhan ugu soo kordhayo. xanuunka HIV AIDS-ka ayaa ay Soomaalidu inta badan ka qabaan phobia amaba cuqdad ay ka qabaan. Dadka qaba xanuunkaasi amaba la noolla waa dad bulshada dhexdeeda laga takooro. Haddaba macluumaad xanuunkaasi ku saabsan ayaanu toddobaadkan barnaamijka kaga sheekayn doonaa. Barnaamijka waxaa marti iigu ah toddobaadkan oon aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Dr. Cabdixakiim Siciid Bustaale oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Hargeysa, in badanna wax ka eegay arrimahaasi ama xanuunkaasi aynu ka hadlaynay. Waxa uu wax ku bartay Itoobiya, sidoo kalena waxa uu maasterta ka diyaariyey jaamacadda Qubrus qaabka online-ka. Intaanu barnaamijkan ku guda jirno, xog badan oo kaa qarsooneyd ayaanu ku lafaguri doonaa daawade. Ee la socod wanaagsan. Dr. Cabdixakiim Siciid Bustaale, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan ee Astaan TV. Aad iyo aad umahadsan tahay, wandhowey. Aad baad umahadsan tahay. Adduunka oo dhan waxaa laga xusayay maalinta shalay, maalinta HIV-ga ama maalinta AIDS-ka adduunka. Dadkeenu AIDS-ka iyo HIV-gu isku mid unbay u yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin HIV iyo AIDS, adoo labadaasi faahfaahin ka bixinaya? Runtii waa su'aal aad u wanaagsan. Dadkuna inay fahmaan oo ay aqoon ahaan u qaataan ay meesha ku jirto. Bulshadeenuna sideedaba waxyaaba badan oo iskaga qaldano arrimaha caafimaadka baa jira. Xanuunkan sidiisaba HIV-ga la yidhaahda waa xanuun ka mid ah xanuunada viruses-ka adduunka ugu khatarsan ee jira. Waa xanuun dhaliya last stage-ka ama marxaladda u dambeysa inuu gudbo xanuunka la yidhaahdo AIDS. Marka HIV-gu waxuu toos ula dagaalamaa unugyada difaaca jirka, wuxuu baabiiyaa dhammaan unugyada difaaca jirka. Qofku marka unugyada difaaca jirka uu baabiiyo, wuxuu khatar ugu jiraya xanuuno fara badan oo ku gadaanaa hadday viruses-ka leeyihiin, hadday bakteriya yihiin, hadday fungus yihiin. Xanuunadaasoo dhan waxaa la yidhahdaa opportunistic infections. Macnaha waa xanuunada ka faa'iideysta marka qofka bini'aadmiga difaaca jirkiisa hoos u dhaco. Markuu viruskaasi jirka soo galo ee unugyada difaaca uu laayo, ee waxaasoo xanuun dhan uu ka faa'iideysto, marxaladda u dambeysa qofku dhimashada uu ku jiro buu u gudbaa inuu AIDS noqdo. Marka xanuunkaasi khatartaa faraha badan buu leeyahay. Aad baad mahadsantahay. HIV-ga marka waxa weeyaan waa xanuun kii siday, waa fayrasidaha keenaya inuu qofku u gudbo xaalad dambe AIDS-ka. Waa fayraska kii keenay weeye. AIDS-kuna waa xanuunkan dambe ee dilaaga ee khatarta ahaa. Dadku maadaama dadkiinu aanay aad u kala saarin. Aad baad mahadsantahay. Maxaa keena, maadaama laba u kala qaadayno, maxaa keena inuu qofka HIV ku dhaco ama xanuunkaasi baalka sida? Runtii khatara badan baa keena xanuunka sidiisuba. Waa fayrasas ka mid a fayrasas sida adduunka ka jira. Waa fayras faafa oo ay keenaan waxyaaba fara badan. Waxaa ka mid a galmada ka mid a lagu kala qaadi karo. Waxaa ka mid a dhiigaga laisku shubo oo qof aan laga baadhin oo xanuunkii positive in dhiiggiisa la qaado qof caafimaad qaba lagu shubo. Waxaa ka mid a irbadaha la wada isticmaalayo oo isbitaalada oo kale irbadaha needle injectionska la isticmaalayo. Haddii qof qaba irbadii lagu mido qof kale lagu mido isna u qaadaya. waxaa kaloo kamid khataro badan bulshada ku hadaamsan ay kuwaas ugu horeeyaan. Aad baad umahadsan tahay. Dadku inta badan waxay kasii aaminsan yihiin inuu xanuunkaasi uu yahay xanuunka sida degdega u faafa, hadday neef tahay, hadday tahay in qofkood salaanto oo qofkii ay taasi keento karantiimada. Waxyaabaha lagu kala qaado ma kamid yihiin neefta amaba dhididkaaga oo taabta qofka? Runtii xanuunkan laguma kala qaado neef iyo taabasho mitoona. xanuunka waxaa lagu kala qaadaa khatarta ugu badan waa dhigaga la isku shubayo ee qof aan laga jeegarayn oo dalaab aan fiican la marin. waxaa lagu kala qaaday oo kale saan sheegay galmada lafteeda, haddii qofku laftiisu positive yahay, haddii kaleba laakiin galmada lafteeda waa meelaha ugu farabadan ku faafto, irbadaha laftooda ka mid a. Marka meel neef lagu kala qaaday iyo taabasho iyo dhar la wada xidho iyo wax la wada cuno iyo meel la wada seexda iyo waxaasoo dhani maaha sababaha lagu kala qaadayo. Absolutely. Aad baad mahadsan tahay. Aslan xanuunka HIV-gu qofka marka uu ku dhacayo kulley wax waliba sabab bay leeyihiin. Marka laga yimaado qof qabay oo qof kale ka qaado, taasi waa wixii ugu fududa. Laakiin marka ugu horeysa qof bini'aadam HIV ku dhaco, maxaa keena? Sideedaba waxaa keena viruska la yidhahdo HIV. Si walba ha ku qaado
ama ka qaado qof xanuunka qabo la nool oo inta badan ma gabadh kaariyadha noqoto ama qof kale oo evactro qof ah noqdo, laakiin xanuunka khatartiisa waxa keenaya ee ugu faraha badan leh ee keenaya waxa weeyaan waxyaabaha dadka bilaadmiga iyagoo aan dhiigooga hubin, iyagoo aan is-check-up garayn inay isguursadaan, inay weel wada cirbada lagu wada mudo, waxyaabaha inta badan keena waa kuwa daweena kala duwanaan karaysaayo. Laakiin natively dadka inta keenaysa qof baa dhici karaya shil gaadi meel ka dhacay oo lagu yaacayo oo dad iyago bilagolafasiya isticmaalayaan dhiigaga dadkay taataabanayaan oy gurayaan, waxyaabahaasna waxyaabaha inta badan oo virusiswaxaa jirta oraha ku dhex faaftay bulshadeena oo inta badan dee diinteennuna ay inoo sheegtay xanuunada lagu kala qaada galmada ay kamid tahay xanuunkana uu kamid yahay, oy dadku yidhahdaan inta badan waa cadho ilaahay oo qofka kuma dhaco, qofka hadduu si taa saxa usoo maro qofka kuma dhaco. Runtii taasina waa teeni diiniga ahayd, laakiin xanuun oo dhan qofka bilaadmiga sidau duriga ugu dhaco xanuunkan oo dhaca ee khataraha ugu waaweyn, waxaa ugu khatarta badan qof kasta oo gala waxyaabahaynu soo sheegnay galmada laftooda dee haddana sharci ahaan waa xaaraan weyn. Qofku haddaanu gabadha sifo sharciga ku qabin ama qof bilaadmiyo baartinerkiisa ama lamaanihiisu markay isguursanayaan aanay iska sii baarin labadoodiba, labadooda khatar bay gelayaan. Marka caradu dee xanuunada kale laftoodaba way dhacaan oo in lasii fogeeyo maaha, carada laftooduna dee qofka bilaadmiga baa loogu wacyigelinaya inaanu khataraha intaa leeg iyo sina xaaraana gelin. Laakiin waa xanuunkaasi waa xanuunadaa sababaha faraha badan leh lagu kala qaado. Dad qabana oran kari mayno waxay ku qaadeen galma xaaraana, waayo waxaad arkaysaa dad badan oo dhallinyaro oo yaryaro habla yaryara ama inamo yaryara oo meel ay ka qaadeen dadka qaar garan la. Marka kolley waa waxaan la wada wadaagayo ama irbadaha lagu mudo ama dhiig kalaha lagu shubo ama qofku meel kale khaldan baha maro, marka khatarta uu leeyahay iyo sida loo kala qaadaya. Aad baad mahadsan tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu kala qaado sidaan usheegnay xanuunka waxaa kamid a galmada, wax jira oo aynu aragnay dhowr jeer ama dhakhaatiirta ku arkaysaa dad isqabo oo aan is-checking garayn oo lagu odhanay 7 ciyaalo iyo 8 bay kala dhaleen oo haddana kii qabimooyinka kale aan uga gudbinba, maxaa sababay bay taas leedahay taa? Horta viruskan laftiisu marka koowaad waxa dadka markay isguursan lamaanay inay isbaadhaan, marka qoys caafimaad qaba la doonayo inuu taabo galo waa in marka koowaad qoyska lamaanaha isguursanaya ay check-up qaataan, qaadiga isku meherinaya iyo maxkamadaha laftooduna ay dadka ku xidhaan labada isguursanaya inay marka walba adeega caafimaadkooga isu soo eegaan. Marka labaad, faamiliyada qaar waxaa jira caruurtu ka badbaadaan, hooyadiiaabuhu waa positive iyo labadoodba yihiin laakiin caruurtii baa ka badbaaday. Macnaheedu waxa weeye umasha markii hooyadaasi umuleysay ilmaha marka dhashay waa laga badbaadin karayaayo dee caanihii naaskiina fiidhgarayso baa laga kantaroolayaa iyo dadhiigaga istaabeen laftoodu. Marka waxa muhiima si aan qoys ama qoys xanuunkaasi la nool tarankiisu ama badnidiisu wuxuu keenayaa inay bulshadiina dee dhibaatadu sii farbadato, qarankiina dhibaato badan buu ku noqonayaayo dee dadka intaa leegee xanuunkaasi qaba hadhow waxay geysanayaan iyo ku hareereysa laftooda ee bulshadu dee caqabada kaga helayso inayga la kontrola oo mid meesha ku jirta. Aad baad mahadsantay doctor. HIV-gu kolley waa marxaladda koowaad, ta ugu dambeysaana waa AIDS-ka. Goormu u gudbaa HIV-gu AIDS? Stages buu leeyahay sida HIV-gu xanuun viruskan. Marka koowaad jidhka soo galo stage 1 marka laga hadlayo dadku waxa u yaqaanaan inays ogeyn wuxuu leeyahay calaamadaha durayga oo kale, qofku madax xanuun buu dareemayaa, finan yar rojinka kasoo baxo arki doonaa, cuncun buu dareemi, murqiyo xanuun buu arki doonaa, xumad yaroo joogto qandhaqandhaa buu dareemi doonaa. This is what the virus stage marka stage 2 marka immunity-ga qofka bilaadmiga si fiican u baabiiyo waxaa ka faa'iideysanaya xanuunada faraha badan leh, haday noqoto mycobacteria kinasis, haday noqoto tuberculosiska qaar ku dhaca, haday noqoto kansarada qaar ku dhaca koobi sacroma la yidhaahdo, haday noqoto pneumonia-da oo foorinada qaar ku dhaca. Xaaladaha ay ka faa'iideysteen xanuunada faraha badan leh wuxuu keenayaa inuu u gudbo oo waayo dawooyin nafaqo leh, uu waayo dawooyinkii viruskan yareynayay, uu waayo wax kaleoo immunity-ga sare usoo qaada, wuxuu keenayaa stageka labaad iyo marxaladda labaad u gudbayo inay ka gudubto saddexaad noqoto. Xaaladda saddexaad qofku noqdo uu stage 3-ga u gudbo waxaa ku dhacaya qofka inuu shuban 7 toddobaadle joogsanayn yeesho,
waxa kale ku dhacay xumada joogtada ah oo ku dhacaysa waxa kale ku dhacay jirkiisu inuu googo yeesho oo de infection jirka ama skin disease waxa ku dhaco waxa ku dhacay madax xanuun ka faraha badan leh awood jirkiisu hoos u dhaco de awooda xaaladda u dambeysay qofka uu gudbay ee waayay dawo qaato ee waayay nafaqo qaato ee waayay waxaan ku raadayay waxa viruska ku hareeraysa bakteeriyada wax isku dhacay waa markii stage ka saddexaad ee AIDS-ka uu gudbay AIDS-ku dilaaga ah aad baan mahadsantahay waxa jira kulay calaamadihiisa si fiican baad u sheegto isla madax xanuunka iyo finanka ayaa waxa kasoo baxay ma jira calaamado isugu maadaama in badan xanuuno ay jiraan ay wadaaga calaamadaha ma jiraan isaga xanuuno gaar u ah oo la odhanayo qofka h i v baa ku haya runtii intaa calaamadoonu sheegnayba xanuunada qaar way wadaagaan laakiin practical qofka waxaa lagu heli karayaa lagu xaqiijin karayaa inuu qofkaasi loo sameeyo shaybaar rasmiga lagu xaqiijiyo waxaan kale calaamadahani qaar badan bay madax xanuunka xanuun badan bay ka wadaagaan qandhada xanuun bay ka wadaagaan qufacoo kale way wadaagi karaan laakiin ta actual lagu xaqiijin karayo qofka inuu eego oo jekab gareeyo oo dhiiggiisa la eego oo caafimaadkiisa la xaqiijiyo markaasina odhana qofkaasi waa positive aada baad u mahadsan tahay markaynu aragno researchyada amaba studiyada ay soo saaraan hay-adaha arrimahani ka faallooda siba hay-adda w h o markii xanuunkaasi ay ataag garanaysa amaba ay xooga saaraysa waxay dhahdaan ciddaa iyo ciddaasoo kale ayaa iyaguna khatar ugu sii jira yaa lays odhan karaa somalilan khatar bay ugu jiraan runtii dhalinyarada somalilan khatar badan bay ugu jiraan waayo wacyigelin fiicanna ma qabaan dhalinyaranimaduna waa xilliga qof walba meelu ku dhici karo khatarta ugu badan waxa ku jirta waa dhalinyarada somalilan wey cid walba khatarta ugu jira lakiin cidda riskiga ku ah xanuunkani khatarta ku yahay waa dhalinyarada wey waad mahadsan tahay sida ay sheegtay hay-adaha sanoka aan arintaasi ayuuna kasii faalooda ma jiraan xog rasmiya oo laga hayo somalilan inta uu joogo xanuunkani inuu kordhay inuu hoos u dhacay goboladu ku badan yahay arrimahaasi runtii maya su-aashaa jawaabteedu waa maya ma jirto daraasad rasmiya oo maanta somalilan laga hayo xaaladda rasmiga ee xanuunkaasi ku nool yahay ama xanuunkaasi bulshadu la nool yahay iyo siduu u tarmayo marka ay timaado taasina ee wacyigelintu meesha ka baxdo ee xogta lafteedu aan lahaynin waxa badanse khatarta lafteedii waayo dad badan oo xanuunkan qabo la nool oo aan ka diiwaangashanayn goobaha caafimaadka dowladda ama komishinada runtii loogu talagalay inay barnaamijyadan qabtaan aan ka diiwaangashan waxay keenaya khataro fara badan iyaga laftooda dee magaalooyinkii iyo dadka laftooda sarayn karaya iyaga laftooda ku jira barnaamij ay samayn karayaan oo waliba khataraha ugu faraha badana faafista kamid tahay in bulshadu markay takoorto laydhaa hebel waxaasuu qabaa qofkii isagu damco inuu meeshii ka guuro meel kale u guuro markaa isagu sameeyo dad badan inuu saleeyo viruskii qaadsiiyo si uu doga baxo minoritinimada oo bulshada ku nool yahay la takoorayo dad badan waa khatar weeye xog rasmiya iyo daraasad rasmiga lama hayo laakiin dee adduunyada statistiska la qaatay iminka daraasad u dambeysay 2017 lasoo saaray inta xanuunka la nool waa 77 million 37 million baa la nool adduunkao dhan marka xanuun yar maaha taariikhaha ugu waaweyna marka laga hadlayo geeska africa ama waxaa loo yaqaana sub sahara tropical diseaseska waa meelaha ugu faraha badan ee ku faafooyey uganda kenya ethiopia marka taariikhda aad tirinayso bulshadeenuna intaasoo dal xuduudla leedahay dadki inay isku gudbayaan runtii waxaad dareemaysaa xanuunka faafistiisuna inay aada u badan tahay kawar la-aanta bulshadeenuna ay aada u badan tahay marka in wacyigelin badan la sameeya meeshay ku jirta ayo idinku t v-du ka qayb qaataan komishinadu ka qayb qaataan wasaaradaha khusuusa ka qayb qaataan aadmahadsantahay xanuunkan sidaynu wada ogsoonahay dadkiinu ama h i v ha u yaqaanaan ama edis ha u yaqaanaan waa xanuun qariib ahoo dee macal soo hadalqaadkiisay dadku dhibaato u haystaan mogti marka sidee baa loogu wacyigelin karaa dadka halkaasi ay ka taagan tahay runtii waa su-aal aad wanaagsanoo bulshadeenu waa dadkan inta badan wax dhageysta waxay la tahay in wacyigelin badan loo sameeyo oo manhajyada dowladda lagu daro iskuulada hoose lagu soo bilaabo xanuunkan inuu xanuunkaasi dilaaga yahay inuu khataraha leeyahay ilaa heer jaamacadeed ilaa dee heerka waxbarashada reeru famil kasoo bilaabmayo in la sameeyo adeeg bixin caafimaad dowladda bixiso ballaaran oo wacyigelinta caafimaadka ah mobilization la sameeyo in faamiliyada somalilan laftooda region walba loo sameeyo waa in la sameeyo medical check up recordkooda oo loo sameeyo goobaha caafimaad iska diiwaangeliyaan haddii degmo noqoto degmada laga soo bilaabo ilaa gobol gobolka xogta qaranka uhaya u keeno wasaaradda caafimaadku inoo shaqeyso siyaasad ballaaran
oo ka ballaaran imi kasta loo shaqeynayo oo xaqiiqatan wixii baa kusoo koobmayaan cusbitaal iyo shaqaalihii iyo wasaaradda shaqaalaheed marka in la sameeyo goobaha waaweyn ee lagu baarayo xanuunkan iskuullada iyo goobaha waxbarashada manhajka dowladdana lagu daro wacyigelinta barnaamijkan komishanada khusaysaana ay sameeyaan wacyigelin xooggan oo goobaha maxaan ku lahaa fiskiga ku ah IDB-yada ka mid tahay iskuulladu ay ka mid yihiin ciidamada laftooda ay ka mid yihiin dadka xuduudaha degan ay ka mid yihiin cusbitaalada laftooda ay ka mid yihiin oo mihinlayaasha caafimaadka kor loo qaado xirfadooda waayo waxaad arkaysaa dad badan oo goobaha caafimaadka jooga oo emergency-ga lagu keenay dad dhaawaca oo suurtagalba tahay iyagoon galfasixinay inay faraha la galaan dadka clinicska ka mida cusbitaalada ka shaqeeya laftooda in la siiyo iyagana wax loqa induction hospital systemka la baro marka waxay latahay wacyigelin fiican la siiyo dadka markay bartaan iyaga la qabsana aada baad umahadsan tahay waxaa jira dadkiina waxay takooraan dad qaba xanuuno laga bogsado oo aan saasiba usii dhibaato badnayn oo ka mid yihiin xanuunka TB-ga loo yaqaano maadaama xanuunkani yahay xanuun dilaa sidee bay loola noolaan karaa qofka qaba runtii waqti baa jiray TB-du ahaa dadka soomaalidu qarsan jirtay isagoo xanuunka jiro dawadiisa lahayo ayay qarsan jireen oo foreen bay ahayo koodhinayeen ama dhaxan baaba haysaa oo salaano dabcan wacyigelin markii la sameeyey dadka lagu wacyigeliya xanuunkan inuu xanuun jiran yahay in dawadiisa lahayo qofka isbaaro dawada qaato oo laga bogsanayo dadka way la qabsadeen waxaad arkaysaa goobaha lagu talagalay in dawada caafimaadka ama TB-da la qaato goobaha caafimaadka inay dadkii joogaan marka wacyigelinta xoogga la sameeyey bay kula qabsadeen xanuunka fayraska laftiisu ajaabiguna isaga laftiisuna waa wacyigelin unbuu baahanyay dadkan la fahansiiyo dadkan isa loo kala qaado la fahansiiyo qofkana xuquuq inuu leeyahay la fahansiiyo inuu ilaahay amuraha qaar keeni kara in la fahansiiyo marka wacyigelintaasoo xoog loo qaado oo dadka la ilaaliyo oo moralkooda la ilaaliyo waayo xaaladda udambeysa waxaa ku dhaca dadka inta badan wax laga depression baa ku dhaca marka dadka kala kulmaan culayska intaa le iyaga laftoodiiba marka waxa weeye in moralkooda la ilaaliyo dadkay dhibaatadu kaga imanaysaana waa dadkan kale la nool waxaad arkaysaa dad dhan oo iskuula dhiganayo oo caruurta iskuulkii laga saarayo dad bad arkaysaa alleyaka familigaasa degan biyaha lood waa waxyaabaha jira kaysiska inta badan de bulshadeena ku dhex nool marka arrintaasi waxay keenaysaa dewaana cuqubala weyn ugu dhacasaayo qof ilaahay xanuun ku keenay in la takooro discriminationkaasina waa saameyn ba nagu yeelanaya dad badan baa jira goobaha shaqada laga eriyo aad ba masada laakiin isagoo qofka gurigana jooga macnaha dadkii la degan dadkii sidee isaga ilaalin karaya runtii dee markuu qof kula nool yahay haddii qofka la og yahay waxa weeye qofki wuxuuiskaga qofkan xanuunka qaba waa inuu laftiisa consultation la siiyo inuu dadka galaafan dadka la noola waa inay iska ilaaliyaan cadayadooda waa inay ilaaliyaan midiyaha la isticmaalayo cuntada lagu karinayo kale inaan la isticmaali karin iyaga laftoodana waa inay sida isku ilaalinayaan isku dhowrayaan gudahooga dee ay ismaamulaan qofkaa xanuunka qabana aanu is oran dadka galaafo isagana iimaankiisa iyo caqadadiisa la dhiso wacyigelin fiican la siiyo dadkan la tusuusa la iska ilaalin karayo aad baad umahadsantahay kulli qof kastoo barnaamijka daawanaya wax isweydiinaya xanuunkan dawo ma leeyahay runtii xanuunkan ka hortag buu leeyahay dawadiisu waxaa la qaatay marka dawada IRT-ga la siiyo waxay sameysaa un viruskan jirka soo gelaya ee jirka ku jira unbay tarankiisa yareynaysaa marka waxay kordhinaysaa qofka intuu sii noolaanayay marka dawada uu qaato laakiin viruskan HIV-gu isu ka hortag buu leeyay waxaanada viruska ilaa imika sensiska isku ibn khatiirta waaweyn ay diyaariyaan dawada si loogu heli lahaa okay ilaa intayn leg buu qofku la noolaan karaa xanuunka wallahi waxay ku xidhan tahay qofku hadduu xanuuno hore qabay tusaale macaan qabay TB qabay immunitygiisa fatiska jirkiisu proteinkiisu intuu yahay dawadu qaadanayay ku xidhan tahay nafaqada la siinay ku xidhan tahay dad baa jira ilaa imika dawada qaata oo dhowr iyo toban sano qaba ama dhowr iyo toban sano ku dhow ama shan iyo toban sano qaba marka waxay ku xidhan tahay dawadu qaadanayo nafaqadu helayo jirkiisa siduu dhisan yahay brotiinka jirkiisa iyo inuu difaaciisa suu dhisay xanuunadaa ku gadaaman oo dhan dee qofku iskaga ilaalinayo ayay ku xidhantay marka wuxuu noolaan karaa de maximum intii dawada uu qaadanayo viruskan qofku markuu ku cusub yahay haddii markaa qofku virusku ku cusub yahay dadkeenu markuu soo rito bay cusbitaalada yimaadaan laakiin qofka markaa horeysa ee cusub yahay hadduu la kulmo dawadiisa bilowdo viruskan halkiiba lagu controla dawada way controlaysaa xanuunadi soo raacayay ka faaideysan lahaa kama faaideysanayaan de viruska difaacaya unogdaa difaaca jirka soo noqonaya iyo maxaan ku irahdaayay proteinka u helayo marka haddii dawada qaato waqti fiican ma noolan karay qofku markuu ku dhaco cuntooyin ama waxyaabo gaaro la odhan karo waxaasi waxay hoos u dhigaan inuu difaacu hoos u dhaco
ma jiraan oo la taaban karo midii laba. Runtii qofku markuu xanuunkan oo kale ku dhaco waxaa ka baxa badan in wax badan iska daayo, haday noqoto jaadka weynu joojiyo, khamriga oo kale ducaabi jira weynu joojiyo, sigaarka laftiisu waa smoke karo wuxuu keenayaa inuu qofka pneumonia kraani ku dhacdo qayb ka mid a oo fureenada ku dhacaan. Bunka oo kale laftiisu waa inaanu xoogu isticmaalo qofku iska joojiyo waxyaabahaasoo dhan waxa weya inuu qofka laga controlo, diet control loo sameeyo, waxyaabaha vitamin iska faraha badanna u qaato. Aada baad u mahadsan tahay. Qofka marka uu xanuunkaasi laga hale ugu horeysa qaab nuuceeya loola dhaqmi kara maadaama xanuun yahay khatar badan? Cusbitaaladu waa meelaha ugu muhiimsan iyo goobaha lagu talagalay ee lagu talagalay lagu baaro xanuunkan in la xoojiyo. Qofka xanuunka marka laga helo, marka koowaad xanuunka marka qofka lagu arko waa in saddex jeer la jagaraya. Marka la confirm gareeyo waa in qofka loo sameeyo consultation ama wacyigelin buuxda la siiyo oo la baro waxaan ilaahay keenay inuu xanuun yahay jira, sida doontid ku qaad, laakiin xanuunkaas wuu jiraa, waxaa lagaga baahanya aad ugu daweyn ka qaadato si loo qaadan la baro la wacyigeliyo dadka inaan u gaarsiin isaga laftiisa nafsiyan loo maxaan ku dhahdaaye moralkiisa dib loo dhiso oo niyad ahaan loo dhiso. Marka in la sameeyo goobo waaweyn oo wacyigelineed oo consultation oo lagu dhiirigeliyo ama lagu wareysto oo marka waqtigaa lagu dhiirigeliya waa mid meesha ku jirta iyadana. Aada baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dadka la nool xanuunkan maxaad usoo jeedin lahayd? Waxaan usoo jeedin lahaa waa dad muwaadiniina, waa dad meel kasta baa joogaan, muslimiina reer Soomaaliland. Xanuunkana waa xanuun Ilaahay keenay, inaad idinkuna dawooyinkiina si fiican u qaadataan, nafaqadiina dhistaan, dawooyin kala siiya aydaan kala goynin, dadkana aydaan dhibaataynin, oo sidaa dadku idin ilaalinayaan ee laydinku shaqeynayo, idinkuna aydaan dadka khatartu leeyahay xanuunkan qaadsiinin, oo idinkuna aad Ilaahay ka baqataan. Dadka reer Soomaalilandna waxaa looga baahanyahay inay dadka ilaaliyaan. Dadka kale aan ku dhicin xanuunkani caadiga caafimaadka qaba ayaga laftooda maxaa? Dadkaasi waa dadkan u baahanna inaan si weyn ula hadalno oo wacyigelin buuxda la siiyo. Dadka waxaa looga baahanyahay reer Soomaalilandna xanuunka qabin, xanuunka la nooli, inay dadka ilaaliyaan, aan la takoorin, aan la dhibaataynin, niyadooda la ilaaliyo. Wacyigelinta buuxda ee qofka bilaadmiga qabana iyagu laftooda iska bilaabaan, oo waxaan Ilaahay keenay dadkan aan dhibaato geysan. Su-aal aada muhiim aan doonayna ku weydiiyo, aan kusoo gabagabayneyno. Dadku inta badan haddii lagu dhahdo xanuunkaas iska sheybaad, waxaa dhacda inuu qofku yidhaahdo dee annaga xaggaad igala soo doonanaysaa xanuunkaas? Dadka sheybaadku muhiimad intee leegu leeyahay? Runtii meelahaan doonayna inu xoojina ee wacyigelinteeda kamid tahay koobay ka tahay su-aashaa jawaabteedu, qofka bilaadmigi inuu isbaaro oo medical checkupkiisa ama xaaladiisa caafimaad 6 bilood mar is jeegalayo waa mid meesha ku jirta. Dadku markay isguursanayaan baa looga baahan yahay, markay baasaboorka la siinayo waa in la checkup loo sameeyaa, marka goob caafimaad la geeyo ama hooyadii dhallaanka noqoto ama in la checkup gareeyo. Marka muhiimadda ugu weyni waxa qofku inuu checkup qaato 6 biloodba mar, ama dee goobaha caafimaadka oo kale marka dadka isguursanayaan oo kale inay checkup galaan, waana muhiim qofka in lagu dhiirigeliya. Dad badan baa jira marka lagu dhaho xanuunkan iska soo baadh, wax weyn maaha runtii, isagay ku xidhan tahay caafimaadkiisu inuu sogaado. Marka in dadka wacyigooda kor loo qaado oo isjeegarayaan goobaha caafimaadka tagaan, iyaga laftooda isla socdaan, qofka markuu xanuunku soo rito ama xanuuno kale badan baa jira oo riski ku ah caafimaadkiisa oo bisha u horeysa la daweyn karayo, laakiin haddii dee uu sii dheeraado aan daweyn loo heli karin sida viruska oo kale, marka dadku inay caafimaadkoodana isla socdaan isjeegarayaan waa mid meesha ku jirta. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabayneynaa barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadkan, oo aanu kaga hadlaynay xanuunka HIV-ga iyo xanuunka kale isaguna AIDS-ka, oo ah laba xanuun oo laba marxaladood oo kala duwan qofka bini-aadamka ku dhaca, islamarkaasina ayaga laftooda isku gudbiya, oo hadduu qofka HIV ku dhaco qasab ay tahay inuu ku dhacay xanuunka kaliya AIDS-ka. Dadka reer Soomaaliland ama bulshada Soomaalida guud ahaanna ay labadaasi xanuun isugu mid ayaga u yihiinba, balse ay kala duwan yihiin sidaynu ku ogaanay macluumaadkii uu dhakhtarku inoo sheegay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona waa anigoo ah Shaafiic Ciise Sulub oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.